الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. شعبك عاصمة تيسول يحبناها دولة هوسي مثل ياك نشوغا بعض الصحافة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا صعداء برنامجكي تياس كايدي بعسكرية عاصمة برنامج كاسو قيبة كميدة وقيبه داتدة أنبا محوها حقتا لو سمينيين إن لغاقاديغو كوميوترايسيب وحال ليا هيدا دوينها عاصمة دو حانو شيريا قف كستابي مو وحي بورسس كيسا فايلة شكادنا إنو دما يستفتو وحي نقندو تاين لساميهو ملكيادو هاسوك سو بحيطونا magac ku qoran faylka iyo meel walba la tixraacayo waxaan leeyahay dadweynaha qofkii aqal horow lahaa ama aqal hoow ibsaday inuu kala wareejisto inta ka horeysa bisha August dhammaadkeeda. Waxaan leeyahay qofkii lagu lahaa ardiyad saydaatadiisu u wada gasho komitaka inuu iska sii bixiyo inta bisha August dhammaadkeeda ka horeysa liisamada ganacsi iyagana si fiican si loogu diwaan geliyay inay iska soo bixiyaan wixii lagu lahaa. Qofkii dhul dawladdu siisay ayaan sharciyeysan. Qofka bini'aadmiga dhulka la siiyo dawladdu wuxuu sharci ku noqdaa marka uu cashuurta bixiyo. Qofka waqadun ku haysto dhulkaa malihiid ogow dawladda leh. Qofkii haystay waqad waxaanu siinay waqti iyagana inta July ayna dhammaan inay ku cashuurtaan. Seesaska sharci darada ah waxa weeye waxaa lagu qaaday magaalada, imika waxa dhamaaday 4 face baa dhamaaday. Waxaa dhamaaday in magaalada lagu qaado bahalkii in lagu qaado diyaarad drontin lagu qaado oo ay dhamaystiranta taasi in daatadii tii lugta lagu sameynayna la sameeyo iminkana faylashii. Waxaan leeyahay dadweynaha qof walooba faylkaaga iyo magacaagu saxa sida kuu ugu soo baxdo dokumentiku inaad hawshaada dhaqso uga dhamaysato xafiisyada dowladda hoose. Waxaan leeyahay dadka wax lagu leeyahay ee ka dambeyn doona marka sistemka si loo wada geliyo waxaa la saari doonaa ganaax 100% waxayna kugu adkaan doontaa inay waqti adag kugu qaadato iyadoo lagu kordhiyey lacagtii maalgashiga kasoo noqonaysay inaad waqti waxaaga samaysato. Waxaan leeyahay dadweynaha imika fursad baad haysataa ilaa inta bisha August inaad iskaga soo bixiso wixii lacag lagugu lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa bilaabmi doonaysnaa insha allahu tacaala bisha tobnaad dhismihii oo iminka dhisaankiisii hawshiisii gacanta lagu wada hayo. Aad baa u mahadsantihiin.